noqotay haddaan dadweynaha fursad baan u haysanaa wixii wanaag oo ka imaatay macal dowladda waan la walaaleen laakiin wixii ceeb ee ka imaada iyo dhibkeeda annagu ma nagu hari bilaawgiis hadduu fiicnaadana bishaas waa laga wada faa'iida hadday nidaam jirto dhadhaabtan iyo dheertoodan iyo libooyadan la sheegay way hagaagi haddaan hagaajinna dhadhaab mashruuc laga dhigin qoys aan faraha ugu jirin dhallinyaradooda malaha ama dadka ha weynaadaan ama ha yaraadaan hadday hagaagto wanaagga wuu socon hadda gaaris waa laga istaajiye calinjagur waa laga istaajiye burwana waa laga istaajiye say shalay sheegeen dowladda waxay dhaheen waxaan ka dhigayna wax bilot tusaale dhadhaabaan ku fiirinaynaa bay dhahe anaga jifaf shalay noo soo waran iyo duqeyd waxaa la waa bilot face bilot waxaa la dhahaa waa tusaale waa lagugu fiirin dhadhaab bal nidaamkeeda iyo wanaageedin baa la fiirin hadday dhadhaab hirgasho gaarisna waa laga fulin burra waa laga fulin calinjuqur iyo lagdheera waa laga fulin wixii dib loogu dhiga dhulkaasoo dhan dhadhaaba wey wax baa jira far baa nagu jirtaa nidaam aan la imaano nidaamkana waxaa la imaan karaa jifafka duqeyda iyo annaga dhadhaabtan markay sacabka uga dhargaan tuulooyinka markan ha loo qaado taas waa mid tan labaad waxaa waaye dowladda hadalka lagu celiya tobanka ha la keena mashruucan dowladda waxay ugu talagashay nin alla ninkii kenyan oo faraha gala nin aan faraha gelinbo maxaadba u keeni taas horta wax suurtageli malaha midda kale qodobka imaanayso banaadiyo qodobka kale imaanayso wadaadkan ku ag fadhiyo dhalashana ma qabo aabiis dhimashana uma hayo asaga hadday faraha ay ku jirto hadduu faraha iyo ilmihiis wato waxaad waalidkaa iyo aabaha iyo hooyada keen u dhahd malaha we have never got a registration officer like that toddobaatan jir dhimashadii aabaha weligeedba dhimasho meeshan hal maro mashruucun baa loo gooy may tahay mise maya inay dadka la xayibo sideedaba maaha middan kale listka la qorahayo waxaana leeyahy 200 ruux baa la qori 200 ka badan waa la qori karaa maalinta kun waa la gaarsiin karaa sidii lagu gaarsiin waxaa waay ilmihii baa ku jiraan waalidkood baa ku jiraan qoys qoys family family in loo galo ayaa fiican shaksi shaksi aan loo gelin aabihii hooyadii iyo inta ilmahooda isku jirta hal mar veetan ha galaan waalidkii waa joogaa ilmaha maxaad su-aal ka weydin taasna ayada waa mid cunug laga yaabo qaar dhalasho wato waraaqdii iskuulka wata aabihii hooyadina kibaandha wato veetanka aad gelin maxaa waay hadduu toddobaaliya toddobadii hal mar veetanka hala mari toddobadiiba laakiin haddaad dhahda halaal ruuxba shaqshaqsi baan usoo gelin oo gaar baan usu-aali culays bay sideedaba culays bay noqon waxaa fiican jiifafka list garan hayaan family ha qoraan because individual haddaan dhahno toddoba jirka dadkii tirikoobka u dambeeyey indhaha laga qaada iyo faraha laga qaada ayagoo inay imaadaan waay hooyadii aabihii ilmihii iska socdaan hal mar veetanka hala mari hadday shan daqiiqa qaadanaysa shan daqiiqa toddoba ruux iyo toban ruuxbo waxay noqdaan hal mar ha loogu dhameey laakiin haddii la duqiya baa loo yeeri maamadii baa bannaanka fadhini dhib bay noqoni annaga waxaan rabnaa veetanka in lagu mariyo family size ahaan hadday sagaalo tahay sagaalkiiba cidbo ee faraha ku jira hal mar ha galaan hadday saddexle wixii kowle eh annaga dhib bay nagu tahay xuseen hadduu sidii kibandhiya hadduu aabahay aabaha la imaada hadduu hooyana hooyaa la imaada middaas waa iga dardaaran midda kale dhib wuu iska imaan karaa dhib kastana horta xaalkiisuu leeyahay dhib yaroo imaada inay arrintan oo intaasoo sane la sugaayo intaasoo waqti ama siyaasa ha noqoto ama xumaan kara ha noqoto in nagula jooji horta annaga diyaar uma nihin sidii in la sheegay waxaa rabnaa berri lokeshamaha siday u kala gelayaan iyo taariikhda ayadana jadwalkeeda timetable in naloo soo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.